maamulaha guud ee shirkadda Chisel ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ka soo qayb galay shirweynihii saddexaad ee isgaarsiinta tiknoolajiyada casriga oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliland. Ugu horreyn ku soo dhowow telefishinka CBS. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa telefishinka CBS fursada qaaliga ah runtii u jeesay. Bani dhigaa mahadnaqayaa waan ku dhowahay. Way aad baad u mahadsan tahay anaguna kaga mahadcelinayna. Waxaan doonayaa inaan ku wado shirkadiin markii ugu horeysay weeye magaceeda la maqlo. Bal marka hore dadka u sharax. Shirkadda Chisel waa shirkad headquarterkeedu ku yaallo Jamhuuriyadda Soomaaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa. Xafiisyo engineering kana ku leh dalka Mareykanka, Australia iyo India. Waa run oo dadku inta faraha badan lama maqal oo waxay ku mashquulsanayd, waxay ku faantay inay Chisel soo bandhigto. Ka hor dadka intayna ku dawaqin adeeg aan la qaban oo aan la arag. Shirkaddaas markaa takhasuskeedu waa tiknoolajiyada casriga ah, khaasatan nidaamka afka qalaad loogu yaqaano GIS-ka, Geographic Information System, oo inaan weli luqadda afka Soomaaliga ugu haynin kelmado rasmi ah, laakiin waanada aynu ka rajaynayno. Waxaa kale oo takhasuskeygu yahay e-government-ka, waxa loo yaqaano dawladdu ay ku shaqeyso hab elektroonika ama digital-a si dadweynaha hawlihii iyo adeegii loo qabanayay loogu fududeeyo. Marka takhasuskeygu waa kaa. Wadamada dibaddana waxaanu ka soo shaqeynaa anaga inta faraha badan leh Afrikaan oo aan ku xisbnahay oo Soomaaliland baan ka dooranay maadaama tiknoolajiyadeedu ay ka duwan tahay marka loo eego wadamada kale ee Afrika. Marka saasay Chisel u tahay shirkadda noocaas ah. Waayahay Ingiriisi ahaan bay u badan yihiin erayada terminology-ga marka la isticmaalayo, balse aynu isu fahansiino labadan mawduuc aad sheegtay labaduba tiknoolajiyadeeda la xiriiraan. Waliba kuwii casriga ah ee ugu dambeeyay. Si dadka Hargeysa ama Soomaaliland guud ahaan aynu fahansiino erayga hore ay doonaysaan inaa qabataan iyo dadka shaqadii loo qabanayay siday xiriir wada yeelan karaan. Waa su'aal aad u wanaagsan. Kow waxa ka ah horta GIS-ka maxaad qabataa? GIS-ku ballaaran yahay, haddii imika laga sheekeeyo dhowr iyo lixdan application buu leeyahay. Hadda Soomaaliland dhowr iyo lixdan baanu samaynay, hal quray ka isticmaalayaan oo waa kii diiwaangelinta dhulka iyo hantida maguurtada ah. Qofkii markaa muwaadinka ahaa ee dhulka lahaa ama hantida dhismayaasha lahaa waxay inagu badnaa inuu dhulka murankiisu aad u tiro badnaa. Hadda sistamkan u samaynay, anu khaasatan weliba u samaynay dowladda Hoose Hargeysa, waa isdiiwaangelinta dhulka iyo hantida maguurtada ah, kaasi oo yareeyay murankii dhulka tirada badnaa ee maxkamadaha tegi jiray. Maadaama aan faylkaagii fayl dambe kasoo daba bixi karin, sistamkan uu sameeyey coordinatiska iyo in la qaado buqacaddii ama jagadii oo lagu ilaaliyo habkan nidaamkan ay Soomaalidu u yaqaanaan GPS bay iyagu yidhaahdaan, oo aan hadhow toole qof kale ama geometrika markuu taga suurtagal u noqonin. Waxaa kale uu sameeyey qorsheyntii magaalada. Wadooyin tiro badnaa oo xidhnaa sistamkani ogolaan maaya in la xidho ama loogu daro qof aan xaq u lahayn inuu dhul dego, laakiin la ilaaliyo dhulkii oo dantii guuda iyo dadka muwaadiniinta aan hantidooda ay dhowrsanaato oo aanay soo bixin dhowr qof oo wada sheeganaya hal meel oo qudhi. Waa mid hadda loo isticmaalo. Waxyaalaha kale loo isticmaalo waxaa ka mid ah qaabaynta iyo maamulka gaadiidka. Saxmadaha gaadiidka baa ka mid ah traffic jam ee tiro badan ayna qabsada. Waxaa ka mid ah biraha laydhka iyo sidii loo qabanqaabin lahaa ee aanay u keeni lahaayeen dhibaato ay dadka gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid ahaa biyihii iyo beebabkii la qodayay si aan la iskaga qodin meeshii oo loo ogaado halku ku jiro maabkeedii la hayo. Haddaan is idhaahdo tiri, wuxuu noqonayaa inuu gebigaba uu noqdo wax tiro badan. Taasaa markaasi qayb ay ka mid tahay. Waya, waxaan doonayaa waxa yara aad loo xiisaynayaa oo malaa dadkuna fahmayaan kan dhulalka la isku haysto. Dadka Soomaaliland degan magaalooyinkooda kala duwan ha ku noolaadaane waxa ugu badan ee laga cawdo ama dawladdu soo gaadhana waa dhul. Taa marka adigoo luqaddii Soomaaliga ahayd ee yara khafiifka ahayd ku hadlaya, sidee ayaa wax uga tari karaysaa? Taas waxay uga tari karaysaa kow, marka doonaysa inaad dhulkaagii ama hantidaadii maguurtada ahaa diiwaan geliso ee aad tagto xafiisyadii dowladda hoose ee Hargeysa ee degmooyinka ku yaallay ama xarunta ku yaallay kala wareejinta ee aad bilowdo faylkaagii, waxaa lagu siinayaa nambar tixraaca oo adiga kuu gaara oo aan qof kale yeelanay. Waxaa kaloo lagu siinayaa, lagu raacinayaa geometrikii oo meeshii ku soo qaadaya qaabkan cusub ee hadda la dejiyey satellite-ka ku xidhan diyaaradahan drone-iska aan loo isticmaalay. Intaa marka la sameeyo, number kale aad helaysaa oo isagana parcel number la yidhaa, haddana property waxa yidhaahdaan ama kii uu lahaanayaba isagana helaysaa dhowr number oo unique oo aan midna midka kale la sinayn ayaad helaysaa. Intuu process-kaagu socdana waxaa kuu soo dhacaya message kuu sheegaya kolba halku kuu maraya iyo halkay la socoto. Taasi waxay meesha ka saaraysaa muwaadiniinta inay dareemaan hantidoodii inayna uga baqan
inay cid kale ku qabsato ama qof kale inta dawladdii hoose tago uu soo register gareeyo. Waxa kale oo u sahleysa inuu bangigi markuu shahaadadii qaato mulkiyadda ama lahaanshiyaha dhulka inuu bangiga kaga soo qaadan karo deyn isagoon suldaanna ka haysan aqalna ka haysan siyaasina ka haysan ee ay shahaadadiisu u marqaati furayso inuu la yahay qofka hantiilaha dhulkan. Bankigina waxay siinaysaa awooda inuu u haysto hadhow toole xaraash haddii ay u suurtageli weydo qofkaasi muddada lagu la balamay inuu lacagtii bixin waayo. Marka waxay soo dhaweysay inuu dhaqaalihii dhiso bangiyadii aaminaan muwaadinkii guriga $400,000 lahaa ee $10,000 bangiga uga baahnaa amaahan kari waayey berigii hore uu imika si dhib yar ku amaahdo ayay ka caawinaysaa markay noqoto xagga. Waayahay, waxaan doonayaa inaan kala ku weydiiyo dhanka magacyada ama nambarada guryaha loo sameynayo baa qayb ka ahaa maraad soo jeedinaysay mowduuc aad kaga hadlaysay. Taa laftirkeeda bal ka war. Waxaa aad wax loogu farxaa oo aad runtii xasuusisay markuu qofku qaadanayo shahaadada lahaanshiya ama mulkiyadda waxaa ku qormaya dhulka buqcadda ama jagada ama gurigaasi halkuu ku yaallo waaxda iyo eeriyada markaad ka timaado nambarka oo door nambar la yidhaah iyo dariiqa magaciisa iyo SIP code-ki international-ka ahaa oo aad hadhow u isticmaalayso haddii alaab lagu soo dirayo haddaad dibadda booqanayso haddaad fiisa samaynayso haddaad safaaradaha u tagiso intaba aad ku qorto ama haddaad arday tahay oo scholarship helayso waxaa lagu weydiinayaa address iminka ma lihiin oo dee geedaha iyo dhismayaasha iyo islaamaha magacyadooda iyo odayaashiina ku magacaabna laakiin kan wuxuu ku sahlayaa inaad address-ka rasmiga ah aad samayso aad isticmaasho. Waxaa kale oo jirta maanta wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta inaanu kala soo shaqeynay 12-kii bilood u dambeeyay inay Soomaaliland khaasatan caasimadda Gaarsiisa in address-kii loo soo bandhigo isticmaasho. National postal address-kii baa markaa bilaha soo socda ay wasaaraddu qaban doontaa annagoo ka caawinay oo ka taakulaynay inay systemkaasi hirgeliso oo qof walba oo u baahda CBS ay ka mid noqoto inay address la yaqaano oo business card-ka aad ku qorataan aad yeelataan ay timaado. Taasina waa qaybta kaluuyadana uu soo kordhiyay ee dowladda ee qaybta digital-ka ah ama electronic-ka loo yaqaano loo socdo. Waxaa kaloo jirta wasaaradaha kale oo iyadana lagala shaqeynayo sida wasaaradda cadaaladda oo notaayooyinkii iyo in la isku xidnaado oo wixii la iibinayo iyo wixii oo dhan la wada sameeyo iyadoo aan cidna culays lagu saarin. Waxaa ka mid ah wasaaradda energy-ga in lagala shaqeeyo qaybihii electricity-ga iyo dhulku u marayeen. Waxaa ka mid ah biyihii oo wakaaladii biyaha iyo kuwii la midka ahaa beebabkii biyuhu halkii marayeen. Waxaa ka mid ah maabkii ay dalku lahaa maalgashada sameynayay inay ka heli karaan websaydyadii dowladda oo la odhan karo intaasoo qof baa iibsaday wax dakhliga dalku saas uu kordhayaa sidaas uu socdaa. Waa ta horseeday markaa inuu dakhligii hadda inuu ka tusaale ahaan dowladda hoose hargeysa uu 196% kordhiyay markay bilaabeen isticmaalka system-kan. Waxaanan u soconnaa inaanu gaadhno magaalooyinka kale ee Soomaaliland oo aan hargeysa lagu eekaan Berbera, Boorama, Laascaanood dadku tiri dalka oo dhan insha Allah taala iyadana aanu horseedno inay ka faa'iideystaan systemka qiimaha leh ee dalkeena runtii ku cusub wax badan la tari doono insha Allah. Waayahay ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo shirweynahan tiknoolajiyada ay aad ka soo qayb gasheen muddo dheer baad ka shaqeynaysay dibadaha sidaad xusay Ingiriiska kale marka loo eego dunida casriga ah tiknoolajiyada sida uu isticmaalayso iyo guud ahaan Afrika oo Soomaaliland ay qayb ka tahay halkee taagantay Soomaaliland? والله هو سؤال هذا ونعكسه يمكن ما أنت واحد نكهد لين صوت صندوق يسوع مال أنت قلول سيد ده مرك الله إيجو أفريكا تليكومينيكيشن كوكلا تتصل أو صار تيس كارسينتا ده لما ببر ليه كرايو يتو بيدا أكتر إن ما علنت تكشى إنترنت كي ما كود داونلود كروه يو مثل ما ينكرتيد أما قيمة هي تلفون كابا قالية سوما اللي هو ده عركي وحكم بدا إني لعكتي كوكلا يبسني إنه وحكم بدا إما كتان هذا الله بالعباية إن يدك ديجيتالايز رهان لولكوجيو وحوجي كدو عن كشان كران وحكم بدا تقرأ الله صوب ده إيه في سي هنا وصمينو إيميغريشن سكيو اللي لقى عاوية يدنا أي تماده وحكم بدا إن شهادة دي دل شرع يتي دم شرع لصمينو أو دل كي نقطة دل ريكوردرا وهذه ما أنت مصيبة كفر كات دل كهيستة aynu garanayno xaafadu u badan yahay ama magaaladu u badan yahay si gurmad degdeg ah loogu sameeyo intii kalena looga xanibo oo Nabigu kaleey salaatu wasalaam markuu xanuunada faafa dhacaan ama daacuunka lamidkii waxyaaluhu ku sameeyay jiray waxa kamid ah cidna inayna gelin dhulka cidna ka soo baxeen waa tii uu Nabigu sii sheegay oo casriyeysanba in lagu kontrolo lagu sameeyo marka inahaas oo dhan baan odhan lahaa waa taa. Way su'aal kaftanan kaaga baxayaa marka shirkad la maqlo ama ha cusbaata ama horey u jirtay shirkada waaweyn kamida markiiba dadka maskaxdooda ku soo dhacday waxa weeye dadka shaqalaanta haysta ee fursadaha haysta marka adiguna sidaad sheegtay
shirkadiina markii hore ajaanib baa u shaqeyn jiray hadda Soomaali baa u shaqeysa sida ku soo jeedinaysaa lagjaradaadi bal taa ka warran idinka maxay micnaheeni sameeyaysa wallahi annaga macna weyn bay noo sameeyaysaa hay'ada shirkadan waa shirkad reer Soomaaliland waa shirkad dalka ku soo korisay shaqo abuur 58 qof oo dhalinyaro oo gabdho iyo wiilal ah ayaa ka shaqeeyo fursad ka helay boqolaal kale oo mustaqbalka way ka helayaan reasonka wuxuu ahaa tiknoolajiyada casriga ah GIS ka ama eeriyada cid inaga taqaanay oo kuruntii dalka gudihiisa joogtay waqtiga way yaraayeen inta kale reer Soomaaliland qurbaha shaqooyinka haystana ma kumariyo waaweyn taas ay kaliftay markaa inaan isticmaalno halkii markii hore 30 qof oo ajnabi ka galeen yirgelinteedii qabashadeeda oo Mareykan iyo Australian iyo India iyo reer Soomaaliland balo qurbaha ka yimid iminka waxaanu ka soo reebnay laba oo baahidooda weli sii jirta intii kale dhan waxa buuxiyay dhalinyarta kartida iyo fanaanta iyo curinta leh ee dalkan jooga oo runtii wax ka bedel weyn oo aan la taaban karin la sameeyay maantana waxay horseedi doonaan in wadamada kale Afrika loogu diro inay ka caawiyaan howlahan aynu ka sheekeynayno maalin maalmaha ka mid ah waxa laga yaabaa inay dadku qariibsadaan.